khudbad dhif naadir ah oo nooceeda looga baranin Netanyahu ayuu habeennimadii Isniinta ahayd ka jeediyay xubnaha baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaan kaniisadka fadhi ay ku yeesheen Qudus. Netanyahu waxa uu hadlay si ka duwan qaabkii uu hadli jiray 13 bilood ee la soo dhaafay. Wuxuu jeediyay khudbad taxadir leh isagoo mararka qaarkoodna u muuqday nin ka soo dabacay mowqifkii adkaa ee inta badan faanka iyo guulihiisii dagaalka. Wuxuuna xubnaha aqalka kaniisadka ula hadlay si furan oo aanan ahayn hadal qoraal ah oo si rasmi ah. Halkaani waxaanu ku soo koobi doonaa khudbadiisii 3 qodob ay ku saabsaneyd kuwaasi oo kala ah Israa'iil oo dishay Ismaaciil Haniya, heshiis cusub ay Israa'iil la galayso dalal cusub oo Carab ah si loo dhameystiro heshiiskii Abraham, iyo inuu markii ugu horeysay ay diyaar u yihiin inay qaataan heshiis xabad joojin ah oo ay macquul tahay in la gaaro isbuucyada soo aadan. Dilkii Haniya, Netanyahu inta uu la hadlayay xubnaha baarlamaankiisa wuxuu sheegay in dalkiisa uu la kulmay dhimashadii ugu xumeyd abi, wuxuuna ku faanay in imika iyaga ay weerar ka yihiin isla markaana ciidankeedu ay 7 furimood ay ka dagaalamayaan kana baxeen difaacii ay ku jireen wixii ka horeeyay 7 Oktoobar ee sanadkii hore. Netanyahu inta uu kulanka socday wuxuu sheegay in Israa'iil iyo maamulkiisa ay ka dambeeyeen dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo ay sheegeen inay gantaal ku dileen xilli uu ku sugnaa magaalada Tahraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynihii Iiraan ee xilligaasi la doortay Mas'uud Bashkaani. Inkastoo dunida oo dhan ay u cadeed in falka iyo dilka iyo shirqoolkaaba ay Israa'iil geystay maadaama uusan Haniya iyo Xamaas aynan lahayn cadow kale oo aanan ahayn Israa'iil, haddana ilaa maalinka uu weerar ka dhacay 3 bil ka hor marnaba si furan oo qeexan lana mid ah sidii uu Netanyahu ugu faanay inta uu socday khudbadii uu ka jeedinayay aqalka kaniisadka. Ma jirin mas'uul Israa'iili ah oo sidaas oo kale u qirtay. Waxaa ogtiin inaan la kulannay dilkii iyo gowricii ugu xumaa ee taariikh, balse taas nagama reebin inaan dilno hogaanka kooxaha soo weeraray. Waxaan dilnay Nasrullah, hogaamiyihii guud ee ururka Xisbullah, Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii kooxda Xamaas. Sidoo kale waxaan dilnay Maxamed Daif, taliyihii ciidanka Xamaas oo ahaa ninkii ku dhawaaqay duufaantii Aqsa ama weerarkii 7 Oktoobar, ayuu yiri Netanyahu. Netanyahu waxaa ku cusbeed inay Israa'iil sheegato dilka Ismaaciil Haniya, kaas oo imika raac rasmi ah loo haysto. Iiraanna laga sugayo soo dhameystirto qaabkii uu dilkaasi u dhacay, maadaama ilaa hadda dalka Iiraan laga helay wax xog ah ee ku saabsan qaabka Israa'iil ay ugu guuleystay dilka hogaamiyihii kooxda Xamaas. Iiraan waxaanan ahayn Israa'iil ayaa dishay Haniya lagama helin, taas oo ilaa hadda ay su'aal badan ay dur taagan yihiin. Maxamed Daif oo uu sheegtay in Netanyahu dilkiisa habeenkii Isniinta ahayd uu ka hadlayay xubnaha baarlamaanka, waxaana ku raacay madaxa ciidankiisa iyaga oo markii hore ay shaaciyeen inay duqeyno Gaza ka dhacday bishii 7aad ay ku dileen hogaamiyihii ciidanka iyo garabka hubeysan ee kooxda Xamaas ee loo yaqaan Qassam. Wali kooxda ma xaqiijinin, waxaana warka dhimashada ah ay soo baxay ay ku sheegeen mid been ah oo sal iiraad toona aanan lahayn. Marka aan eegno warka uu sheegtay oo ah dilka hogaamiyihii Xamaas dhinaca Netanyahu, waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil iyo Netanyahu uu ogaaday inaysan jirin cid kala xisaabtamaysa. Iiraanna waxa ay sameyn karta ay sameysay. Netanyahu waxa uu sheegay kulankan uu yahay midkii ugu dambeeyay ee uu la qaato golaha kaniisadka, wixii imika ka dambeeya ay qaadin doonaan kulamo aanan caadi ahayn la markaana lagu qabanayo goobo aan si toos ah loo sheegayn, ayuu yiri hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kastaba hadalka Netanyahu iyo khudbadiisa waxaa ku cusbeed in uu soo socdo xabad joojin. Cabdiraxmaan Soomane, Mandera News TV, magaalada Mandera.